شركه اسغارسينتا سومتل iyo شركه دهب شيل ayaa xalay xaflad sagootina waxay u sameeyeen xulka kubada cagta Soomaaliyeed kuwaasi oo tartamo caalami ah uga qayb galaya dalka Kenya xulkan oo daadoodu tahay 17 jir iyo 20 jirada ayaa u anbabaxay dalka Kenya si ay qayb uga noqdaan tartanka kubada gacanta zone 5 ee bariga iyo bartamaha Afrika munaasabada sagootinta oo ay qabanqaabadeeda leedahay shirkada Dahab Shield Group ayaa waxa ka qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xildhibaan ka tirsan labada aqal gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir baahda sportiga qaybihiisa kala duwan mas'uuliyiinta shirkada Dahab Shield Group iyo marti sharaf kale ugu horrantii waxaa goobta ka hadlay Umar Maxamed Nuur oo ah madaxa suuqgeynta iyo iibka shirkada Somtel waxaan u rajaynaynaa insha Allah ta'ala oo xafladan aan ugu dhignay inay insha Allah ta'ala dhiirigelin u noqoto ayagana si ay guul ugu soo hooyaan sidii wiilashii geesiyaasha ahaa ee 17 jirada ka hooseeyay ee ku soo guuleystay kubadda cagta laba xiriir ayaan waxaan gelinay ayaan taaba gelinay ciyaarahooda xiriir wuxuu ahaa kubadda cagta gobolka Banaadir 20 degmo ayaa ka qayb gashay 17 degmo iyo 3 degmo deegaan oo weli aan degmo u gudbin oo lagu qabtay gobolka Banaadir sidoo kale waxaan ayadana taaba gelinay sanadkii la soo dhaafay ciyaarihii gobolka Banaadir ee kubadda gacanta ayadana marka insha Allah ta'ala mar walba Dahab Shield Group sida lagu yaqiinay waxay u taagan tahay inay dhiirigeliso sportska dalka isla markaana ay hormariso qayb weyn ay ka qaadato Maxamed Xurshe Xasan oo ah gudoomiyaha xiriirka kubadda gacanta ah iyo Cali Cabdi Maxamed Shiine gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ayaa shirkada Dahab Shield Group ku amaanay kaalinta ay sportiga dalka ku leeyihiin waxaan rajaynayaa ciyaartoyda kubadda gacanta oo 20 jirada iyo 10 jirada inay guul soo hooyaan hadii la yiraahdo waxaan rabaa wasiirka dhalinyarada hortiisa inaan u maad celiyo shirkada Somtel markii xulka qaranka uu soo guuleystay martiqaadkii uu horreeyay noo fidiyeen waxaan ugu mahad celinaynaa martiqaadkaas howlo badanaan lahay way suurtagal weysa madana wasiir laakiin waxaan rajaynaynaa inaan door ka fiican aan ugu bedelno hadii la yiraahdo aad iyo aad ayaan u mahadsan yihiin waxay 2022 waxay nala qabteen Olympic Day waxay ka qayb qaateen xuska maalinta Olympicada adduunka Olympic Day waxay idinku sameeyeen maal gu sameeyeen guddi walba Soomaaliyeed waxay marka aan leenahay Dahab Shield Group waa dad u taagan inay qayb ka qaataan dhalinyarada la yiri 107 dalka waxa jooga waa dhalinyaro waxay qayb ka qaadatay inay mataqaanaa in kal weeciso waxyaabaha xunxun una jeesna ka sportiga gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Aamir Shaketi iyo xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid ayaa dhankooda aad ugu amaanay shirkada Dahab Shield Group kaalinta ay sportiga ka qaateen xulka 17 jirada iyo waliba 20 jirada ammaan way ka dhan tahay wax muuqda ayay qabatay waxay u qabatay dhalinyarada Soomaaliyeed haddana ay maamulka gobolka Banaadir waxaan qireynaa shirkada Dahab Shield Group inay kaalinta ugu horeysay sportiga gobolka Banaadir kaalinta ugu horeysay ka qaadatay waxay wax badan ka qaadatay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ku celiso dhaqaalaha dalka ka qaaday iyadoo canshuur bixiye ah haddana ay ku celinaysa dhaqaalaha iyada leedahay inay dhalinyarada ku taabagaliso waxaan ku faraxsanahay xafladan maanta dhalinyaradana waxaan u rajaynayaa guul waxaan u mahadcelinayaa Dahab Shield Group Somtel iyo gruubka A2Z oo mar walba Soomaalido garab taagan waliba Dahab Shield Group iyo A2Z kambaniyada waxaan ugu mahadcelinayaa garab istaagiina dowladda Soomaaliya iyo sidaa u garab istaagantihiin dhalinyaradiina kubadda cagta iyo kubadda gacantaba waan idinka qabnaa waana u gudbinaynaa madaxda sare ee dalka hadduu Ilaahay karaale noqdo Injineer Xasan Rashiid Xuseen oo ah kusimaha maryaha guud ee shirkadda Somtel ahna madaxa waaxda farsamada ayaa dhankiisa qaatay khudbada waxaanu idinka soo taageeraynaa meel walba oo aan joogno dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada jooga wadamada aad tegaysaan ama Kenya sidaasoo kale waxaan ka rajaynaynaa iyagana inay idin support gareeyaan oo ay garoomada idin buuxiyaan haddii Ilaahay raad wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud ayaa Dahab Shield Group iyo Somtel uga mahadceliyay sida ay uga soo jawaabeen baaqii ay u jeediyeen dhowaan ee ku socotay ganacsatada shirkadda Dahab Shield Group
iyo somtel ahna kulan aniga waxaan dhihi lahaa sagootin kaliya ma munaasabad duco iyo dardaaran sababtoo ah kulan sidaan oo kale waxaan kala qayb galay 27 September ee xulkeena qaranka 17 jirada aniga inta badan saaxiibada xilibanada iyo gobolka Banaadir iyo tiim badan aan ahayn ee runtii markaan kala qayb galnay kulanka wuxuu daarnaa duco iyo dardaaran ee habeenkaas meeshii aan ku duceysanaa markaan soo laaban anaga champion aan ku dhigana marka daabshiil group waxaan ka rajaynaynaa xulkeena markay champion ka soo noqdaan halkan inay ugu dhigaan munaasabadan ka weyn haddii Ilaahay yiraahdo insha Allah shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo daabshiil group ayaa horey u taabgeliyay tartamada kubada gacanta iyo kubada cagta digmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir waxa intaas dheer in shirkadda hore ay u taabgelisay tartankii orodka maalinta olombikada adduunka Zakariya Ahmed Muuse TV Gishabelle Muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed